وسوحني مخميسة تاريخ دنيا يكون بيغان تاي توانكا بيشا ديسمبر سنة دا لباكوني لباتانكا كل سونا بعد ورقة سوحني ماي شبكة دا سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا ميديا وحمامي يقول دم بيكس على حارون النساء ولما إزدواجها هو أول حياة مامل كفرماجة أقوى الكجدو هي أجسامها نساء فهد ياسين حاجة داهر ولما دانو لوجو ديار جروب يوير رولك هو لوجو هذا مجال ذا كسمايو أي واحد وزوج على هير جب جبا سيدا إلى وريت لوجو خلصوا هي واحد قيجين شبكة دست ميديا ولن شلي تحمر تليها عيدا كحوق دلك سومالية جنرال أدواء يوسف راجي هي تليها نساء فهد ياسين حاجة داهر أي أقصى دم هذه سافكارت وأكيد مركي أودي الجنرال أدواء إن أوكا خيب نقد الدجال كأي فيلا سومالي رفتي إن أيدي بقوة قبضة مجال ذا كسمايو قدوميها قبل كجدة أي فرماج معلمو أو بريها نقص سكان مجال ذا مقدشة يا لقوة ذا إن مالي نمد جمعها أودي بقوة لابد قبل كجدو فيلا سومالي أو رفتي إن ده شعب كسومالي لقى ليه هي دور شدة بيلاه بنادريجا هي تن قبل كبقوي يا لقوة ذا إن مجال ذا مقدشة كبلاوتو شان يتوان كبشان ديسمبر أي واحد لقرشي إن ورر دجال لقوة ذا مملكة جبلان مأمور كجبلان أيا قلي عيدا كيسة هيجان بوحة سيدا ورباهين تيوحة قيجيان سراكيل كسوغان مقالة دا كسمايو وحان سوغنا وادقال كأي قرشين أيان فرماجي إيا فهد ياسين أيو يري سركال لها اللي ورباهين تا أو كسوغان مقالة دا كسمايو لانكا كلا مدحويناها مأمور قبلات كجلمدو مداني أحمد عبد كاريو قورقور aya kala aftigo aan kiisa ku aadana gudiyada doorashada gaar ahaan kan galmudug oo uu hore uga reebay xubnihii la xariyay gudiga doorashada heer dowlad goboleed ee galmudug oo kamid ah xubnaha sida aadka loogu dhigan yahay ayaa shalay oo arbaca la xariyay iyagoo qoon ku biiray tababarka u socda gudiyada ay soo magacaabeen maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed xubnaha gudiyadan oo ka shaqeyn doona doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ayaa tababar waxa ugu furmay hoteelka BC garoonka diyaaradaha Aden Cade madaxweyne qorqor oo muddooyinkii la soo dhaafay wada dhexdhexaadin ku aadan arrimaha doorashada ayaa hore u dalbaday in muddo kooban dib loo dhiga xarunta gudiyada doorashooyinka ee maamulkiisa maadaama wali uu ka taagan yahay muran xoogan si kastaba gudiyadan la xiriyay ayaa kala ah gudiyada ay soo magacaabeen dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo min saddex xubnood oo ay xukuumadda ku dartay gudiyada doorashada heer dowlad goboleed arrintan ayaa sidoo kale ku soo beegmaysa iyadoo wali dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland aysan soo magacaabin xubnihii ku mateli lahaa gudiyada doorashada ee dowlad goboleedyadooda taas oo uga sii daraysa khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka dalbatay in loo madax baneeyo oo aan la soo fargelin go'aannada ay ka qaadanayso dalalka dariska la ah Soomaaliya si gaar ah dowladda Soomaaliya waxay beesha caalamka ugu dalbatay in aan la soo fargelin khilaafka diblomaasiyadeed ee haatan kala dhexeeya dowladda Kenya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa dalabkaasi ka jeediyay fadhigii lagu soo xiray shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka oo dhawaan Muqdisho ka dhacay وزير كارمها دبدة سوماليا مداني محمد عبد الرساق محمود أي حبني الشركة كسوق قبلي بيش عالم كوجود بيه طلب كدولة سوماليا أي آه إن على سفر كل نجو أنا دولة سوماليا كقاضني سو سياسة كارمها دبدة هي لما عامل كدولة ده دريس كلا مر ولي بدولة فدرال كسوماليا وحي حشميني سا مدح بناني ده يمد نمد دولة أي دولة ده دريس كلا سلام إذا أيان أنا جونا كدوني نا أيو يري وزير كارمها دبدة سوماليا محمد عبد الرساق هذا الوزير كايا أمغدي مد جواب أها عكسي وشركة سيكجيدي وكيل كميدو غيروب إي صوماليا نيكولاس بيرلانغا كاسو دل بدا إن لقفي في حيث دور حيس صوماليا إيا كينيا أو هاتن كسي دريسا دولد فدرال كصوماليا إيا استغال إلا باتن في بشي نوفمبر دل كسارتي سفير كي كينيا أقابل سنة صوماليا حيادو سيدو كلانو أوي رتكي كجوغي نيروبي دولد صوماليا وحيكو إيدي سيكينيا إن أي سوفر جلس عرماها قداها صوماليا islamar kana ay madaxweynaha Jubaland ku cadaadinaysa fashilinta heshiiska siyaasadeed ee laga gaaray doorashada Soomaaliya inkastoo Kenya iska diiday eedahaasi dhanka kale faahfaahina dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar jidgal ah oo ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kaas oo lagu laayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka kuwa kalena lagu dhaawacay inta la xaqiijiyay afar sarkaal oo ka tirsan qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa la dilay halka saddex kalena ay dhaawacmeen sida uu warbaahinta u sheegay sarkaal ka tirsan qaybta 12aad ee military Soomaaliya saraakiishaasi ayaa waxaa lagu weeraray deegaan lagu magacaabo Cagfarooge oo dhaca inta u dhaxeysa magaalooyinka Balanbal iyo Gureceel ee galbeed ee gobolka Galgaduud weerarka ayaa waxaa fuliyay maleeshiya beeleed oo abaabulan qaab qabiil waxayna wadada u galeen isla markaasna ay rasaas hubiyeen gaarigii ay la socdeen saraakiishaasi oo ka baxay Gureceel kuna sii jeeday Balanbal xogta ay heshay shabakada Sirta Media ayaa waxaa ay sheegaysaa in saraakiishaasi la laayay shalay subax laga soo qaaday degmada Balanbal isla markaasina imtixaan looga qaaday xirir military oo lagu magacaabo Xoosh taasoo ku taala duleedka magaalada Gureceel oogta loo weeraray saraakiishaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay salka ku haysa aana qabiil oo muddo ka dhextaagneed beelo kala dega Balanbal iyo Gureceel oo isku haysta baraaga iyo tuulooyin ku yaala duleedka degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud dhanka kale gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay kasoo baxday baaba iyo burburkii isla markaasna xilligan ay higsanayso horumar waxa uuna shacabka Muqdisho ugu baaqay in ay ka qayb qaataan sugidda ammaanka waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaasi ku daray in dad badan ay waqtigooda u soo hureen qaarkoodna ay god u galeen in la gaaro nabadda ay shacabka Muqdisho maanta haystaan
waxa uu na sheegay inaysan aqbali doonin in colaad lagu horiyo magaalada Muqdisho. Waa muhiim in qof kasta oo Soomaali ah u heliyo magaaladiisa caasimadda ah oo uu ka shaqeeyo amnigeeda, horumarkeeda iyo bilicdeeda si magaaladu u noqoto mid horumar dhinac walba ah gaarta, ayuu yiri gudoomiye Cumar Filish. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu soo dhaweynayo qof kasta oo damac siyaasadeed leh oo doonaya inuu sameeyo olole doorasho, maadaama la galayo waqti doorasho. Hase yeeshee aysan raalli ka noqonin ereyada siyaasiyiinta qaar kasoo yeeraya oo keeni kara dagaal sokeeye. Hadalka Cumar Filish ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli lagu jiro waqti kala guura, hase yeeshee muran uu ka taagan yahay qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, isla markaana dowladda Soomaaliya iyo musharixiinta mucaaradka ay samaysteen guddiyo doorasho oo kala dhinac ah, taasoo walaac xoogan laga muujiyey. Dowladda Qatar ayaa markii ugu horreysay iska fogeysay inay taageerayso musharax gaar ah doorashada soo socota, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in ay taageerayso madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan Xamza Maxamed ayaa barnaamijka Galka Baaris ee VOA da u sheegay in dowladdiisa aysan marnaba ka qayb qaadan doonin doorashada Soomaaliya iyada oo taageeraysa musharax gaar ah oo ay wadato, siduu hadalku u dhigay. Waxa kale oo uu beeniyay in lacag malaayiin doolar ah ay xukuumaddiisa ku maalgelisay doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Farmaajo, taasoo uu ku eedeeyay hanti dhowrihii hore ee qaranka oo la hadlay barnaamijka Galka Baarista. Arrintaasi run ma ahan, eedeyntaasina wax salle ma ahan, kamana badna ku tirikuteen ujeedkeedu uu yahay in lagu sumcatiro doorka wanaagsan ee dowladda Qatar ka ciyaaraysa Soomaaliya, waxaana lala wada socdaa in ay jiraan dhinacyo lid ku ah dowladda Qatar oo ka shaqeynaya faafinta ku tirikuteenta, ayuu yiri safiirka Qatar ee Soomaaliya. Safiirka ayaa ku dooday in Qatar ay qayb weyn ka qaadanayso xasiloonida Soomaaliya, isla markaana aysan faragelin ku haynin arrimaheeda gudaha oo ay ka mid tahay doorashada. Hanti dhowrihii hore ee qaranka, Dictor Nuur Faarax Jimcaale ayaa dowladda Qatar ku eedeeyey in doorashadii madaxweyne Farmaajo ay ku maalgelisay lacag dhan 8 milyan oo dollarka Mareykanka, isaga oona sheegay inuu caddeynaya arrintaasi walow uusan barnaamijka Galka Baarista usoo bandhigin wax caddeyna. Waxa uu sheegay in lacagtaasi loo adeegsaday laaluushka xildhibaanadii 4 sano ka hor doortay madaxweyne Farmaajo, isla markaana loo isticmaalay sidii uu ku soo bixi lahaa, isagoona xusay in lacagahaasi ay dalka ka soo galeen dhanka airportka oo aysan soo marin hanaanka maaliyadda. Dowladda Qatar ayaa inta badan la sheegaa inay xiriir hoose oo saaxiibtinimo la leedahay madaxda sare ee dalka, iyada oo siyaasiyiinta mucaaradkana ay la xiriiriyaan in ay qayb ka tahay xiriirka sii xumaanaya ee fila Soomaaliya la leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, Jeneraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde oo wareysisii idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa shacab ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu difaaca midooda musharaxiinta kadib markii isaga iyo saraakiil kale loo xilsaaray amnigooda. Indhacde ayaa sheegay in iyadoo aan la magacaabin xitaa uu diyaar u ahaa ilaalinta amniga xubnaha musharaxiinta oo si weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in go'aankani uusan u arkin wax qalad ah, isla markaana horey ay sidaan oo kaleba ugu difaaceen Farmaajo markii uu musharaxa ahaa, iyadoo aan la magacaabin inaan difaacna dadkaasi musharaxiinta ayaan diyaar u nahay, sidii shalayba aan u difaacnay Farmaajo markii uu musharaxa ahaa ayaan diyaar ugu nahay inaan u difaacna midooda musharaxiinta, ayuu yiri Jeneraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde. Media.